sharci aan follow up gareen ee maalinku soo koray yiri waxa dhumay dastuurki ee caawa waddanka crisis ka geliyay ee loo wada joodo ba for the fact ay isku qabiil yihiin waa waxay soo qorayaan 1 2 3 4 5 pointers kulanijis in la baaro aha kan in sida la yela madaxweynaha waddanka xilkii baa looga qaaday xalane intuu follow up gareen waa the simple rule u meesha u fadhiyo isaga iyo agent killerkiisa gabar 23 jir ay gurigoodii ka soo qaadeen oo loo jeedo surveillance-ka ay godka geliyeen oo iyadoo meydkeeda caawa lahayn dadka aanan sharci qabanin waa soo qoraya sharcigii uu madaxweynaha qaban lahaa di kale meesha waxay u ekaanaysaa kaasi di casino horta wadciga hadda aan ku jirno yaamigee crisiska prime minister loogu dhiibay xilka maxay tahay ma taqaana war soomaaliye masaajidka ma ciyaarta ka daysaan wallaahi wallaahi ruulkanad soo qoraysan 2 2 3 4 ruulkii dastuurkiyaa dhumay ninka aan maxkamad waddanka u samaynin ninka caruuraha tigre inay kow ka siiyaan aan kuwa nool xataa caawa soo qaadin ninka isku dayay inuu dhowr jeer dilo oppositionkiisa ninkaasaa lagu leeyahay caawa madaxweynaha baa la dooranaya he is supposed to be in jail because of attempted murder no his stupid minioniskiisa dadkiisa iyo qabiilkiisa de halkaas waxay la soo fadhiyaan ayagoo diaspora hal koob shax ku kala qaybsanaya maqaayad baasde prime minister ka sharciga iyo bukutanta xuquuqdi war ninkan prime minister ka maxaa xilka loogu dhiibay why is he there waa ninkii isku dayay 2 sano oo qeyr sharci ah inuu ku darsado ma arkaan intaas waxa waa amnesia chosen ay qabaan iyo I don't know Alzheimer's chosen Parkinson's disease war ilaahay ka cabsada war nimankiina inaagihiina waaweyn ee waxaan ku dhahay waddanka iyo hantida iyo shuruucda dowladdan ku dhex waalatay iyagoo wada caata imaadeen oo wada gaajo ah ee maanta waxaan ku dhahay dadka guryaha intay kala baxaan kow ka siinaya ay aanan sharci qabanin ee caruuraha arday hadduu yahay hadduu mid cilmi yahay hadduu xafiiska dhexdiisa yahay dadka ku dilay ee aan habeen sharci qabanin waa caawa odayaal wada caloolo inda adeegooda baraha facebook xataa ma xishoonayaan war prime ministerka meesha muxuu u taagan yahay horta let's cut to the chase ora waxaa la yiray batil ferro finke ekaal dabarta kuleela lagu garaaca war wallahi bilaa it hurts my feeling idinkoo niman rag inaa idiin sheego adduunka sida u dhaqmo wallahi bilaa I don't feel proud because waxaan arkaa ummad jaahiliin oo wada caloolo burburan wada bidaaro dhaadheer ee weliba qaarkood bidaartoodii soo abuurtay including our crazed ex-president iyo agent killerkiisa ee dadka inta guryaha kala baxaan jarjaraan soo inda taagan ee weli xil ku hamiyay inay xil ka qaban karaan waddanka this is the crazy part of life prime ministerka positionku ku jiriyaa geeyay madaxweynihii sharciga follow up gareen waay pure and simple literally marka caawa aniga waxay isa qoraysaa sharcigii kulanajiis looga qaadi lahaa oo waddanka aan hor fadhino crisiska uu ku jiro yaa geliyay ani adiga markaas saciid jaamaca waxaad soo qoraysaa point 1 inuu kan sameeyay ahayd inuu kaa sameeyay ahayd inuu kaar sameeyay ahayd heede kambidaarta beerta meesha fadhiya hantidiina dibadda geystay warshadahan uganda ka dhisay guryahan adduunyada ka sameystay tabarucii beerihii dadkii u biyaha kusoo fatahay baydhabo iyo baldweyne lacagtoodii qasaro kaga gatay ee dadkii banaanka soo dibad baxaya bilaa bunduqa ahaa caruurihii yararka ninkii intuu usoo labisay magacyada u bixiyey waraba gorgorad iyo kastoome iyo warabada hel uu u bixiyey ya askari uu ahaan jiray ninkii saa waddanka yeelay ma aragtaan because waa reyskiina dee waa qabiilkiina marka fiqi tulkii kama jirna tago marka waxaa rabtaa illegalitygaas 22 sano oo hore hadday soomaalida iska qaban lahaa maanta meeshay joogaan xaq darradii iyo sharci darradii iyo xoolihii laydin dhacay iyo istubidnimadii laydinku hayay ee kacaankii ee edab darradii wixii aad barateen
marka maanta inaa sharci follow up garaysan aad idinkugu adag tahay. Marka waxaa noo imaanaya community leader ee crazy ah ee xukunka meeshii uu asaga community leader ka ahaa, yaa alle yaa nafta looga qaaday, waa caawa diiday inuu xilka ka degto. Ninkii isku dayay dad hurdayay inuu gurigoodii ugu galo u dilo, ninkii isku dayay dad dariiqa maraya inuu dilo, oppositionkiisa ninkii isku dayay so many times inuu kaw ka siiyo, waa caawa intaad meel soo fariistaan ma xishoonaysaan, ma xishoonaysaan, ma istaxyoonaysaan. Waxaa aniga yaab ilaa ah niman waaweyn caloolo burburna wada bidaar leh ee diaspora ku nool, la soo indhacad sharciga sida looga qaadi karo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadduu shaqaale yahay ee xafiis lagu dilo, iyo hadday cunug yar tahay ee gurigeedii lagala baxo ee kow laga siiyo, waa dadka aan dadka xuquuqdooda u doodayn. Caruurihiina nin Eritrea ee ficin haystaa madaxweynahaagii baa bixiyey banaanka waxaa la soo fariisteen mucaaradkii baa islaamaha dariiqa ku oynahaya $5 siiyey. Dadka waxaa ku hadlayaatiin war ma diiqootiin, ma istaxyootiin, ma diiqootiin, ma istaxyootiin. Positionka maanta la taagan yahay madaxweynihiina tuuga ah ee gobollada cunaqabateyn ku soo rogay ee lacagta offshore dhigtay ee saa adduunka dhan ee u fiirinayso because of his stupidity, waa ninkii aqoon waayay intuu xor yahay, intuu tagay Jibuuti. Madaxweynahaasa waxaa lagu leeyahay he is a leader for the next 100 year. Ha joogo alla xaasisana, alla dadku xaasisana oo xayawaansana. Ninka dadkiisii Tigray u dhigay dagaal aan shaqo ku lahayn 110 million dadkii ugu daray 7,000 oo ciyaalkii berri ah, futurekii berri ah, meeshay dhiilaan madaxweynahan hala soo qabtay maxkamad hala saaro way meesha waxay soo qorayaan pointerskii uu prime ministerka madaxweynihii waa ku hashada xilka uu qaban kari waaye. Gabay xilkiisii la ilaalinayaan ku dhaan sidii wax waalan around the world ala fiirinaya siduu u dhaqmaayo. Waa ninkii Al-Shabaab hantii isugu daray hub, baasaboorkiisa looga qaatay Al-Shabaab leader waay. Madaxweynahaas bay intay naag soo fariisatay ammaanaysa ay ku leedahay waddankiibu wax u qabtay. Ma aragtay Cabdiwaahib dariiqyada uu soo dhigay bilaacada iyo adduunyada taal? Muxuu qabtay madaxweynaha markaa tiraahda hankuu soo celiya lagu leeyay calanka iyo adhano hawada? Maa qaanada madaxdii ka horreysay dooni ku bixi jireen markay shir aadayaan badday mari jireen? Acuudu bikalimaatillah war waa salaaminteen ciday habeenkii markaan soo kaco saacaddan ma aragtay jaahilnimada dadka ku jirta markaan arko hadda ay kacda, hadda ay kacda. Weliba anoo almost 60 years ah baan ragga soomaalida aniga imatalaya, ilan aniga dumar aan ahay diinteyda ma ogol inaan maxaan ku dhahay sheeg siyaasad wax ku yeesho. Marka aniga ilaahay cabsidiisan guri ugu jiraaye waxaan, laakiin markaan arko nafta ay xanuunta. Allah abeey hooyada ilaah jannada idin geli. Hata kuwa saa waxay rabaan intay ii sheegaan halkaasa afka soo taagi lahaan dhihi lahaa kasta aan kasta aada samayn lahaa. Hadda boqol sano dambuu sii joogaa oo dhaa soo la foorta no wonder IT bambartuu leeya 7 sano nin rag faciisa hoosta ban kaga fadhiye iyo fantaarnimo iyo farraq. Waa ninka cimriga maanta uu jiro soo qoraya qurun iyo qorax joog wallahi ii bila adaa qurun ah oo nin ragfacaaye kheyral dho bil walba 7,000 ku siinay. Xajkaaga alla maba aqbalaya ilaan subax ilaahay keena ninka been meel u fadhiya ee aan kelmad xalaala sheegi karin ee salaadana tukanay. Subxaanallah war aniga wallahi bila waa idin la yaabana. Not only inaa islaamnimadiina ka shaki prime ministerka meesha wuxuu u fadhiya, madaxweynihii xilka loo doortay baa damcay inuu qasab shuruucda dhan burburiyo. Dadka cilmiga lahaa ee kasoo horjeestay xukunkiisii macangaga ahaa waa kuwa dariiqyada u galaya dilaya ee bamba ku qarxinaya. Ninkii shacabkiisii dilaya baa la yiri waddanku u fiican yahay ee bulaacada aad aragteen meel la maro dariiqi lahayn. Marka Soomaaliya ilaahay ma ka baqaysiinde? Hadda ilaahay taqaaniin marka horeba, marka horeba hadda ilaahay taqaaniin ninkaan nooma keeni lahayn. La ilaahay taqaanin noocan oo kale ma aragtay ee 30 sano ciil ciil meel la fadhiyey wuxuu arsanayaa 30 years later. Dadkii uu ka arsan lahaa waa wada dhinteen.
عروره انا وحبا كهلين اسلاما انا وحبا كهلين وقبلني يقول لك سو جدي opposition leaders كيسي وادتك ايغو هرده يا دمع انو ديلو نينك يا الالنا الالنا ادتك لغي ومدحوينها كليا شعب كيسي لغي الالنا اسكبت دا وحو قبطو ان حساب لوغو ايمان حل لوغو ايمان شرعي اوفلو ابقر لوغو ايمان مركز ادتك جرنا يا حنون سنان ادبا دا جوغة دا شالا يبو مدقى اسكو ديبان سوماها نصبية دو دكا عرر guriyo di hantidooda ka arren si ay gaalbaan ugu sheegan caawe haysta waa kuwa sa dibadda isku xabadeenaya faararka la fadhiya drugs iyo maxan ku dhaha iyo istaxiye darada ma ilaahad ka dhuman kartaan ma ilaaha been u sheegi kartaan raadahay ilaahay ka baqa waraadad waweena tihiin qaf min rabbakum wa ittaqullah ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada xaq darra xaq darra waay kara xaqna xaq waay kara laba iyo labaatan sano وبدت هانتي أيضاً لهن لشوك إن دري ورشدو يكحو أيضاً لهن دريقي ذاتك إنت لقى قادة وحوق لجوم قوني لبقي لبعتن سنة عقوبة أجشن أول سقطة مركز لسه إن دعديهن Prime Minister كإنه بده حلقة Prime Minister كمها حلقة وديبة One must ask a valuable question Prime Minister كposition كوجوبية قرتي madaxweyne IMF ta lacag ay ugu hartanaysay kari weeyday kaalay dadkan hogami diiday xuquuq kasta bani aadamka ku tuntay kiiba marka adinka oo dibadda jooga ee kuraasti caag ahaan aqaan ku fadhiya waa soo qoraya pointers adona garaneen what it means to be a prime minister adona garaneen wadiga Soomaaliya jooga adona garaneenin diiskan aad soo dirsateen waxaan ku dhahay madaxa ka waashay ya ee qof walba cilmi la dilaya ee u hayb soconaya haduu yar yahay iyo haduu weyn yahay gadaalka tooganay marka kanaad adiga salaadada iyo waxaad oga furaneysa diinta islaamka waxaad oga baxaysa maxaa abdullahi farmaajo ila hadaan abuurtay oo Soomaali naga dhiga I mean, what am I supposed to say? Sana ba nin kutiyin ba ilahi wujigis. Gablan ii guri illa kaso jodisen naagihi Somalia. Arrurtad intad qaadaten. Od qadar gaysena lugule ayago fiyo ba sun lugu duray. Si organ kooda loo qaato. Yani wixay sheegayen FBI da maskaxda du diidaya. Dadka saa u dhaqmaya. War xaga ku aragten. Qadar daawa dad loo geya xaga ku aragten. And I'm talking about Yeriso. marka dadka saa u dhaqmaye ee dadkoodii dilaya dadkoodii gumaadaya ee qabiil iyo hayb socan 30 sano il gaamuray iyo xuquudad gaamurtay dadka caawa raba inay dilaan caruur yar yar wax bartay ee dibadda wax barasho loo geeyay ee madaxdi ka horeysay inta kasoo jiid inta kasoo dimuqraadi inta loo dhibay ee wadanka saa ninka saa wadanka u dumiyay waa caawa lagu leeyahay prime minister ki inuu kan soo biyo inuu kan soo prime minister kan xamaasho dhiga illegality uu ku riday waa cun qabateen lagu soo riday twice uu maray madaxweynaha worst president ever in the history of maxaa ku dhahay shaq stupid somalia they don't want to take accountability they know how to steal cheat kill rape and they have odayaal dibad degan iyo habra asaasaqay waxaan ku dhahay dhuxa iyo lafaha qabiilka gala islaamnimo ma aqaan meel uga soo tageen lakuwana wala kuwan aqr ilaahay muxuu ugu talagalay waa dadka caruurahooda inta ka qaada amxaaro u dhiiba markaas lagu leeyahay madaxweynaha hankii wuxuu soo celiyay hawadi alla maxay naftooda baan u sheegan jahilnimo baan u sheegan I just feel sorry that ina walaalanahay da I just cannot believe this out loud I feel sorry for me first and foremost because idinka ay la dhalat oo wada jahiliin ah ama raba inay jahil ka noqdaan because of qabiil hablaha aacda soo guraya saaya geeli arraacda marka hore haddii investment lagu sameyn lahaa la tabci lahaa xaqa iyo xaq darrada la kala bari lahaa caawa dibadda ayagoo wada waaweyn ayagoo wada jaahil aana waxba qori karin meesha uma soo fariisateen xil
naagti saa arkay Soomaalidu ayna sa xamar joogta naagti Mareykanka kasoo aytamaysay lugta jiiska lahayd qumayadi tiya fadhido rabta xamar inay xilka qaado naagti lahayd awel gidri abgar murashadii edab edab xilka ku dhiibay jareer inuu u dhiibay ahayd prime minister Moriantan Moriantan haddii la tirtir waa naagti dhahaysa arabta inay waraani waxaan hayaa dadka amnishii ma qaba naagti saa arkay oo aytanta rabta inay xamar matasho caadootinimadu ku jirta Mareykanka way qarsan weyday markaasay xamar u soo dhaftay tir xil la noqona malaskaagi ya Korea anum go il idin is arkay maana ani idin korta anoo fiyo idin ma imaanay Soomaali Maxamed Soomaali Maxamed ilaahay wuu idin arkay idin abuurtay sila ay isaarinta waxa ugu jirtay waxa way dadka xaqooda ma gudan qofki qof dilo tiirka inta geysan ma dishaan saddex iyo labaatan jir nolosha ay u cusub tahay fahad yaasin iyo kulana jiis iyo abi wasihi maxaan ku dhahay isheeg guriga ka qaaday dadkii arkaya dadka xuquuqda bani aadamka saa ugu tumanaya waa raba berri inay xil usoo noqdaan ma aqaan meesha usoo noqonaya amaba ay isleeyihiin waad xukumaysaan waa la yaaba aada oo la yaaba aada oo la yaaba marka ani ayaga waxaa iiga xun kuwa dibadda jooga ee biyahooda qabow iyo biyahooda kulul ay isku darsan yihiin ya ee caruurtooda ayaga ayagoon xamar arkin gan isla dhacay drugs isku dilay iska dulaysta ayaga because kuma fakaraan ilaahay xaqba mooga waa kuma fakaraan ilaahay waxba kama qarsoon kuma fakaraan halkaasoo calool weyn oo bidaar dheer yahay ilki 1991 meel la fadhiyo la duqoob how sad is that that he doesn't forgive and forget in nolosha sii socoto oo dadka dagaalo dabadeed heshiiyo waa dadka aan faataxa akhrisanin waa dadka aan quraan ku dhaqmin waa dadka arka kaliya hawada waxa iga daran badda la gate ee jiniski liibay cabdilmaanac lagu gadaayo ah iyo rajisinki iyo sansamaani kadi shan sano nearly uu soomaali been u sheegayuu lahaa cabdiraxmaan cabdi shakuura badda gatay hebelowbaa badda gatay hebelowba dadkii laga gatayna waa laga waayay oh my god oh my subxaanallah hii racsaan u nahan kuu sheega soomaalida dibadda joogtee jaahiliinta ah dee shalay tiro ari iyo tiro geel dad raacaya waa caawa turaaga wada one way ay ku qoran tahay saa uma geli kartid dadka galaya ee halkan nala jooga tiro ari iyo tiro geel naag wadee turaaga wada saaka nasiibkeedii dee sinta australia waa intay meel fariisato siyaasad ka sheekeynaysa no wonder da inay shuruucda usoo qorayaan prime minister isagoo dibadda jooga usoo qoraya ruulkii kulana jiis in la baaray ahayd war kama hayaan in la rabo in xilka laga wareejiyo dadkan maxkamad la saaro they are not alert they are not on with us adduun kale ku nool yihiino dictatorship iyo waxaan ku dhahay iyo been iyo barabagaan iyo baqbaq iyo barraq they don't want to deal with the reality in front of their eyes they just want to be there because the lanky sabadero libax leerta jifowa you go figure out whatever the hell it means that stupid wording wallahi billahi you guys give me the heebie jeebies wacda markaa isdhaho maanta wax maadan arkin every day waxaan arkaa wax impossible ah oo lagu leeyahay prime ministerki xilka inuu ruulka saa u follow up garayo prime ministerka meesha yaa farisii madaxweynahaagii waashay xilka ku waashay ee qaban waaye every book in the rule destroy grey waa adduunki inta u timida lagu yiri kaalay wax ma qaban kartida meesha fariisto shaqo kuma lihid asagoo saasuu dadka sii dilaya soo qabqabanaya sii dooxaya sii dilaya aanan waxba laga qabanayn annagiyo tii isle inkaara idinku dhacday ya xaqiina waa laydinka guday markaase waxay soo qorayaan ruulka hebel hebel buu you know I just cannot finish my own sentence because it's ridiculous. Ridiculous. Atka wu gabin ya haidde. That's stupid. Dega haki ila gishinai. Sorry guys.
I cannot believe what I'm saying. Oh my god. Oh my god. Somali boy allergic to Iney. Rule follow up garayan. Uff. Wa ummad wada jirana. Qabil ku walat. Orbal raliga ahada raliga ahada. It's just like a markan soka on arko stupidnimo markan arka korka xanuun. Waxaan garan way ninkan soo qoray isii jaamacadahay pointers ka inuu kan waxaan ba ka helabo cheap english ka oo leegu dhahay stay on course. What? I don't know. Dadkan wax u soo dhigi iyo meeshii joogan sida looga dhaqmi ima garanayo laakiin de soo jaamaco. Aanu maleena adiga amnesia chosen ina qabti. Iyemid hadda cusub ina kuusa socoto. Waxaan ku dhahay sheek. Parkinson disease ima qana waxa qabtida. Prime Minister ka meesha waxa fariisii madaxweynaha agiiba. Sharciiga follow up gareen waa. Adduunka dhana isugu timid. Dhaqaalihii laga ceshtay. Xisaaba loogu imaan waaye. Qof uuna ku dilin Soomaaliya oo isaga kasoo horjeesta ma jiro. Weli isagoo dhacsan wuu dadkii garbahaaray joogay. War dadkii u diiday inay wad garbahaaraya ka imaadeen dadkii uu xamar ku xirxiray. Ninka saa u dhaqmaya waa difaacaysa. Maxaa la idinka sugaa marka? Ani isaga dowladdan way tagaysaaye. Kuwa hadda kowe kow 2021 cuqdad qabiil hadda kowe kow ee 30 sano oo cuqdad ma la fadhi. Allah dulqaad badana. Allah dulqaad badana. Dadka waxaa u maleyna inaa islaan nahayo. Forgive and forget oo faatax fajaq markii la martay in faatax. Allah wiyo. Allah wiyo nasiibka. In wadankaaga lagugu caayo. Gurigaaga aad dhisatay la dumiyo. Wax lagu qaban waayo. Adaa dalbatay oo doorata adar Sheikh Shariifo. Noocan adaa noo keenay. Naca umada kale u qabtaan. Idinka dhexdiina naca isku qabtiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Inuu 10 idiin dhigo oo aa isjeclaataan oo aa wax ka barataan oo aa maqaamkiina samaysataan inta ayaga guryahoodi soo xirteen habeen iyo maalinna ku dhaha annaga meeshaani waa dhisanay xaraan iyo xalaal uma kala socna. Xaraan iyo xalaal uma kala socna sababtoo ah darood hadduu fiican yahay. Darood hadduu fiican yahay fursadda maanta uu maxaa Cabdullaahi Farmaajo hele oo uu qof kasta u heliye xuquuqda bani aadanka saa uguma tunteen. Mother of bum uma keenan umad Nabi Maxamed aan kir dhihin aanan kal dhihin oo isagoo sharci darro looga dhoofiyay gabar uu kufsaday saa xuquuqda bani aadanka uguma tunteen. Dadkiisii oo madaxda uu ahaa caruurihii bari uma dhiibeen amxaaro amxaarana hoosta ma soo gashteen. Waa ninka 7,200,000 Saynab ee ku qoran tahay ee oga gadan tahay Nairobi xaafadaha ugu taajirsan. Ilmihiisa lacagta lagu ilaalinayo ninka dekedda ka qaaday waa ninka yiri Kenya cadow ii ah. Waa meeshuu kasoo shir tagay oo kampaynkiisa kasoo bilaabay. Wuxuu yiri Jabuuti cadow ii ah, waxaa Hargeysa cadow ii ah, Kismaayo cadow ii ah, Puntland cadow ii ah. Marka Soomaalidu waxay tiraha wadar iyo waaxid yaa waal. Marka ninka dadka ku daba faylay asaga ha ka baqine dadkaas dibadda jooga ee waxa ay wax la mid soo qorayay banaanka ka caytamay. Such a solo porter and Abukar Awali iyo Duqbilo iyo firkooda. Hawiyo, ani halka loo badnaa aqran taaganahay. Kuwa iska ilaaliya waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Kuwaas waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Ninka ku dilay ibaru ku dhaha waxba kuma yeelin. Ibaru ku yiri. Meesha ku jira ogowu ku dhaha. Maalinku Dani. Dani markuu intuu soo istaagay. Uu yiri kan anaa lafaheyga oga baqay. Ha ii imaan nan dhahay. Ha ii imaan nan dhahay. Dani wuu daacada warrama markuu soo qoray Abukar Awale. Garuu leeyahay Dani. Dani wuxuu ka baqo Ilaahay tusiye. Kulahay siduu ku ogaaduu yiri marka waxaan dhahu yiri war naga tag galmudug waa la qarxinaaye. May qarax ma dhaca yaa u sheegay kulahay inuuna qarax dhaceen. Allah xikmad waa. Waxaa idin dhamaaqan.
afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay, ha ka baqina maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad iyo kulanajiis iyo waxa may tan waa dhamaatay, waxa ka baqdaan kuwa banaanka ka soo dhahay ee aanan xamar kugu la nooleyn haddana rabaan inay ku dilaan. Fiiri dadkaagii buu lacag lacagtoodii ay xaq u lahaayeen oo dekadoodii laga soo qaaday intuu siiyo uu yiro orda isdila. Soo laporter ninkaasuu matalaay qofka inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay. Talyaaniga wuxuu dhahaa dimi konkivay tidiro kisay, isha qofka la socota waxaa tahay aan kuu sheegaya. Soo laporter dowladda uu matalaay uu intuu caawa meel fariisto $7,000 bishii adoon waxba sameynin laba jeer aad soo hadlaysid professorki professorki maalin kasta aad ka been marqaatiyeynaysa maalin kasta aad ka been marqaatiyeynaysa taariikhda aad been ka sheegaysa. You live with that. Taa adiga la noolo adigii Abukar Cawaali iyo Duqbilow iyo odayaasha naasaha la iyo habraha soo qeyqeylina dowladdan way baxaysaa and there is no doubt about it. Balaakin idinka waxa uu talaalay aa idin sugayso 30 sano kale haddana in la tirtiro taas ku xisaabtama. Ha ka baqin maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yasiin iyo kulanajiis iyo warabada fuck oo soo haro. Ha ka baqin kuwan waa baxeen waxay ka tageen wuxuu yiri ninkii ayax tag eelna reeb dadka diaspora jooga ee ku hamiyaya Farmaajo fiifa kuwa soo dhahay kuwaas ka tashada kuwaas ma aragtay ka tashada kan waa ku dhaafay. Ha arsanin hor alle iyo habeenkii aqro hor alle iyo habeenkii aqro hortoodna waa dhaqanteen gadaashoodna waa dhaqmaysaan laakiin kuwa banaanka jooga waa ka xun kuwa gudaha ku jira. Kan gudaha ku jira wuu ku tusiyeyba wuxuu yahay iyo wuxuu kuu qabo wuu ku tusiyey wuu ku dilo wuu ku kufsado wuu ku jarjaray fine. Kan kuu soo socda ee aad rabtid inaad xil ka siiso kaa ka tasho. I'm just saying that as a human being oo de wax aragta kuwa soo caytamaya ayagoo gurigooda jooga ruulka kuu soo qoraya sidaad u hadli lahayd iyo sidaad u fakari lahayd kan kuu sheegaya kaa iska ilaali. Afrikaankii markay fariisteen the worst la yiri United Nationka marka la isku tagtaa the worst la yiri iyaga reerkiisa isaga maxay dhahaan 100 sano kale inuu wuxuu istaahilaa inuu joogo wuxuu ku istaahilaa ma taqaanaa macnaha inuu adiga ku gumaado ay ku taageerayaan kuma taageeraa inuu wax u qabto inuu arsaday 30 sano kabacdi dadaan waxba ka hadlayna inuu kow ka siiyey marka kuwa dibadda jooga ma fiyooyihiin marka caafimaad ma jiro. Ninka ninkoodii qaldan dadka dadkoodii qaldan aanan qabsan karin ee ku taageeraya everything oo qalad uu sameeyey kaaska ilaali. Ana runta idin sheegayade I don't understand idinka dareenkeena siduu yaa ma garan kara aniga ani kama baqo kan jooga kama baqo kuwa soo qoraya sida adiga u fakari lahayd iyo sida adiga u hadli lahayd ya ninki ninkiisi ku xiray godka ee diida inuu ku noqdo sharci darro uu ka sameynayo gadi iyo garbahaare waxa kaaga daran inta cadow uu u sameeyay hadda gabdha yar yar hub loogu dhibay bahdilaad la bahdilaayo maxaan ku dhahay ii sheeg axmed islaan waa waraba isla dhahan da harti isla yihiin iyo warabada heeg eriis anay ma kala aqaana qabiilkiisa isku galaan isa iska la baxaan ninkiisii damca inuu dilo ina naaleeya inta dilo u tacsiyeen kar ana am talking about madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka hadlaya wax uuna samaynin male si u hanto allah una xarisa sida adarsiyaad uu isaga dhigo wuu isku dayay wax kasta geed dheer iyo geed gaaban u fuula ilama caawa uu waddanka crisis ge waa ninkii isku dayay isagoo dhacsan inuu joogi karo 2 sano kale illegality inuu ku joogi karo waa ninkii damcay isku dayay inuu dilo oppositionkiisa kuwa ku dhahay waa fiican yihiin kuwa iska ilaali madaxweynaha waxba kama hadlayn ee barow ku dhahay kuwa idinla joogo wallaahi oo billaahi waa kuwa ugu fiicnaa maxaa Cabdullaahi will be at least wuu ku tusiyey meeshuu kaa joogu ku tusiyey kuwa soo qoraya aad moodo inay qaadan yihiin kuwa aad moodo inay qaadan yihiin ee soo qoraya
madaxweynaha waa fiican yahay kuwa iyo caruurtooda iyo kuwan hadda uu askarti uu u kala bixiyo qurun iyo qaran kuwaas xijaar maldha xijaas maldha ma aqaano ninkii inta baxay yiri xasan sheekho iga raalli ahaa waa ku dili gaara ee welibna wax sii dilay waraa ciilka qabtin ciil yar ma aha ciilka waa ilaah ula hortagaysiin ummad nebi maxamede taariikh waa laydiin dhigay cashar waa laydiin dhigay naagihii caruurtoodii la dilaa la sii dilay marka not only ina ku faraxsan yihiin kuwa dibadda jooga waxay aaminsan yihiin sharci darradii uu ku jooga fiiriya allah u naxariistay adarsiyaad markaa googleka gelisid laguma dhahaayo hiiro iyagoo saas og bay ninkan xilka ku waashay ee wax walba wrong sameeyey ay taageereen adigana kaaga fiicnaa waa subax walba caayeysa wax ka barada wax ka baro taariikhda waxaa loo maraa in wax laga barto ninkoodii waalan ee shuruucda ku tuntay ee cunuqabataynta lagu soo ragay baa la yiri boqol sano inuu joogo waay anam talking about solar porter marka ninkii aqoonta lahaa waa ninkii xumaa wuxuu ku raacay xumihiisii iyo inuu dadka gumaado muxuu kuu sheegay adiga marka muxuu kuu sheegay wuxuu kuu sheegay adiga inaad agtiisa waxba ka ahayn for the rest of your life na uu ku gumaadayo marka hadduu hadda kuu sheego why don't you hear it hadda maa maqashid marka dhagaaga iyo laabtaada maa u furtid qofkan meeshuu kuu jiro gobolkiisiina waa kaa soo xirtay wuxuu ku yidhi keegana waa leeyahay kaadana waa kula leeyahay maxaa uga ogolaane maxaa uga ogolaane ii sheeg maxaa ka heshaan calanka hankiibuu soo celiyey hal waraa bulaacooyinka iyo dariiqa uu bajaajka maraayo kuuma uuna dhisin hantida bannaankuu geystay hub iyo wuxuu ku soo gaday siduu asaga ku joogi lahaa by hook and crook waa ninkii ka fakeray siduu ku joogi lahaa hubku amxaaro kasoo gartay gadoo dhigtay inuu kula dagaalo kismaayo inuu kula dagaalo maxaan ku dhahay ii sheeg shurunshurtii uu u hubeeyo maxaan ku dhahay sheeg dani in meesha laga rido ninkii saa awooddaa ku sameeyey kuwa taageeraya ee dibadda jooga ee xilka idiin soo doonanaya waxaa u sisan anumaba garanina isdaba qabta hawiyo habaar idinku dhacay waxaan idinkaa noo keenay nimankiinaa aniga wallaahi oo billaah utalaahi mulki ahaanteeda wallaahi oo billaah utalaahi one opposition leader inaana siin lahayn xil one maxaa ku siiya xil ii sheega maxaan ku siiya xil ninka dadkooda marka la gumaadaya aamusay muxuu ii qabanaa aniga muxuu ii qabanaa muxuu ii qabanaa he wanna self enrich maahano for 30 years they were doing the same shit marka nin waxaaba imaadayba maala cadday dadka tooganaya dariiqa dadka ku tooganayo sharcigana uuna qabanin saa dadka ula baacbaacsanaya dadkiisiibaa marka kaas waxay ku leeyihiin boqol san inuu meesha joogo waay sababta loo leeyay waxa waa adigaan jiritaankaaga la diidaya hawiye haddaa intaas garan ani inaabu kargacal ma ku garansiin karo ama dhulka iska qaada ama dhulka u seexda hawiye hal gobola kuu soo haray gobolkana adaa degan dee ama doqon noqo oo dabada taago dee ha lagu kufo gabdhahaagii maskaxdooda dariiqyada ka furso caruurtaadii keliyaha laga baxsado mayoo may ka dhe xiniya iska bar raggan way kuu sheegeen meeshay kuu jiraan wuxuu kula damacsanaana waad aragtay ka tasho walaaltinimada adiga keliga araadinaysid iyo calankan iyo wadaninimada adiga keliya araadinaysid hal mar iska qaad waxaad tiraahdaa maxaa rtiin caasimadaha hantidoodii iyo dekadoodii iyo dadkoodii ay soo gateen taada keliya hadda caawa la gaday waa soo istaaga wuxuu dhahaa dekadda etoobiyan ka gada asaga etoobiya maa dooratay etoobiya muu degan yahay 110 million ee 10 markab soo gadatay adiga inay ku gumaysatay hantidaadii iyo batroolkaada qaadataa loo socday ninkii u suurtagelin lahaa ilaaha kaa qabtay awooddiisa caawa ka tasho marka mayo may ka dheh walaalkay waaye dheh ee habeen imaalina intuu ku dilo sharciga ha marsiinin calaacal meesha ani ila soo fariisa iyo cay laba adaa iskale nafta adaa laguugu aamina xilka adaa laguu dhiiba ama si xaqa u qabo mayo may ka dheh arsigan ku jira until end of time
umada way taranta umada qaladkooda waxbay ka barata laakiin soddon sano dad aan lagu soo duulin ee iyagii leh hawiye iyo daarood ee welibana gaaladii isku fiirsanayso dadka aan garanin inay walaalo yihiin inay iscafiyaan inay nolosha wataan caawa each uu rich yahay ma garanaa ana waxaan ku dhaho nolosha aan dibadda aragnay iyo nafta se u qiimo darantahay xamar isma laha weliba kan cilmiga laha laga dilaya meesha lagaala dagaalay fiiri gabadha 23 jirka wiilka 15 jirka ah baa la safrinaya loo geynaya cadowgii gaalada ahaa gaalkii uu soo dhaweystay ku yiri gaalka aniga xiga amxaar ay xigu ku yiri dadkiisi oo dhan u diida haday Djibouti tahay haday Waqooyi tahay haday Puntland yahay ninka saa u dhaqmaya lagu yiri waa nin raga ma aqaano meesha la idiin anu ma aqaano garashada aniga tayada intan cambuur camal isku soo siibay idin ma gelin karo ragna ma ihiida aniga dumaran ah saan wax u arko uma arkaysan saan wax u garto uma garanaysan aqliga ilaaha bixiye heybada ilaaha bixiye aqoonta ilaaha bixiye laakin still dumara ah inta imaado niman ma soo dhaxfariisan karo diinteeda ay xarimaysan idinkii meesha joogana raganimo walidinka la'ya waxa la sameynaa marka There is nothing, nothing as a human being I can do for you guys unless you do for yourself. Qaladka waxba laga barta isbalyaanda simpara. Dowladda maanta imaatay 10 ku dhigtay mar dambe inayna dhicin. Maqaamkaaga sameeyso shuruucdi qabyada aha dhameystiro. Ninka aan wax qabannin banaanka istaaji. shaqada la leeyahayna xil dhibaan baa dadka matala waa inaa samaysan kambaniya dadka shaqaaleeya ma aha shaqada in qabiil la sugeeyo shaqada accordingly qofka shaqada qaba yaqaana la siiya I mean that's how life is dibadda shaqada haddii taqaanid oo lagu qaadanayo haddii aqoon ahay rasuulku subhana alayhi salaatu ani adiga ba allah nagu xariiriyo that's how life is and that how it's supposed to be laakin hadii shaqada la isku siinaa inaa abu kar gacal waa kaale inaa abu kar gacal 13 xilka qaada yaani aniga habeena abu kar gacal idala xilka la isku siinaa 100 iga istaahisha aniga 100 iga yar oo shaqada qaban karta maanta 100 iga caafimaad iyo maskax fiican oo wax soo baratay ma ku asisan aniga abe waa dhinta allah uu naxariisto wuxuu sameystana asaas amaysh aniga waxa ahayna anaa ah laakin ma soo doonanayo xaqunaas iyo lacag xaraana because habeena ilaa abe abu kar gacal ka dhiga anu kol badamirteedii ima saamaxayso aga hada idinka waxa isku dhaqmaysiin taa nolol ma aha waxa la rabaa ninka cilmiga leh dhaqtarka inuu istaahilo meesha uu joogo ma aha in abu kar gacal waaye iyo kaale maxaan wax idin qabana maxaan wax idin qabana bari ay dilaysan sidii saade bari ay dilaysan sidii maxaan ku dhaa ikraam qof aqoon leh lama rabo xamar waa arkaa anoo sariirteeda fadhiya arkaa maxaa soo doonana malkamood waa asaab idili doono ii imaanay ma sugto hay jar jaraysan ani qolkayga idinka fadhin laa meeshaan ka soo caytamaysan ma aqoona rabtaan ma islaannima rabtaan ma adaaba rabtaan ma akhlaaqa rabtaan ma rabtaan waxa rabtaan gar eex guri la dhacay hanti la dhacay ama codku inda adagtad waliba cimri xaj aadays waa dadka riba fiiri child care-ka lacag lagu soo shubo waay adiga aadan lahayn halkan aan joogo waa dadka lacagta ka xajiyay lacag uu san lahayn ee dawladda leedahay oo percentage adiga laga rabo waa dadkii ka xijiyay kabacdi shaqoomul markay xagga arkaan u sheegay waabad ogtahay markii hore aad inta joogtay you didn't have to go laakiin arurta rata inaa kasoo nasato naftaada waxa uu sheegaysaa inaa xajisay adoo og waxa sameynaysa inay qalad tahay marka dadka ma aniga intaan meel u soo fariistan leeyahay kaalay waa idin hoggaamina maana waal meel yaraan caafimaadku qabo waajibkaygana aan gutay I wanna die peacefully shida ma rabo walaa walaa I don't want shida but I can see you guys meesha u socotiina ujeeda gar eex madaxweynaha soo koraya walaalkiis ina adeerkiis meel walba fiyaaro ugu taxa why maxaa dadka kala booshamiya What about shacabka? What about ardayda jaamacadda ka soo baxday? Shaqaalayntooda. Maxaa xil dhibaankaaga u doona shaqo maxay tahay? Xil dhibaanka ma shaqada xil dhibaannimadu qabanaya? Mise wuxuu noqonayaa employment agency? What the hell is going on in Somalia?
سي سي مسكحدا سي وح حل دبانك شقادة لا دونانيا شقادة يسي غرمو قبانيا أساق شقادة لا إقمضي إي حل دبان نمو ودادك كومة تلي إليه دقالة إي وحي وديارين لها ما سمعين أيو مركة قف كستو أو شقر هادينا let's say 10,000 شقر ربطو كل قد حل دبانك ما أصف صف أصف قلايا What happened to the employment agency دادك شقالة إنت إي إليه شقالة دادك فوري لها إلسي أياغ نفتر كود إلسي شقالة سين لها وحيابي سيدي لو سورتا قلين لها ميا لغا هلا مسا أدون كو رانا لاس كو حرحرا ومدد دان وحي كو حرحرين أقل كسرا إي أقل كهوسي حل لبان ندي مركا دادك كالي صوهر إي آن اللا متلين كوا مركا أياغ شقام الله سينا دعان تي هور سانايا مركا أياغ بنان كي صوفري سانايا دنبيلي سو قادنا يعني مقرن والله سومالي سو وحو سعودان مقرنين ما is just wax waxa way aan u jeedo oo qaldan hadana laga wada aamusan yahay marka ma garanin xil dhibaanka shaqadiisi qaban laha wixii qaladka saxi laha waa aamusan lacagtiisu dhuqay xaran qad aan wayda ma shaqeynoys lacag qaadanaysa and then waa ilobaa doon cimri xajo aadaya waa soo cimri sana maxa ka soo cimri sana waa ogta waxa sameeyayna inay qald tahay subhanaka ya adi alaay tahal meeshan anay waxaan arkaa ummad nabi maxamed aanan isqabaneynin aanan sharciiga ku dhaqmeynin haday diin islaam tahay iyo haday diin gaal tahay intiba u qalad jirana ilaahay ummad ma halaago ilama iyaga ay is halaagaan markii qof la dilo aanan qofkii dilay la leeyahay ciido markii gabadha yarta ay gurigeed inta laga la baxay surveillance ku tusinay godkii inay gashay gabadhii ayna soo noqonin aw probably 99.9 la hubay inay dhimatay markan jirkeedii la helayn markii dadka kobahooda la la duugay markii dadka kufsada ay nool yihiin dadkii soo samata bixiyay ee xafiiska fadhiyaan xaq darada inta la eeg uquubay leedahay uquubadii aan la idin ka jaraaya ana i don't care hadda hawiyad tahay hadda daro tahay hadda dir tahay hadda habar jinniye habar jaanta what I'm saying to you is ilaahayga idan abuurtay ee markaad xilka qabaneysaan ee aad kitaabka gacanta gashaneysaan ayaadki ilaahay waaye aqri su'aala taalle eh ilaahay mar walba isku si oga baqa ilaahay mar walba isku si oga baqa al-shabaab kan la leeyahay member of parliament waayana banaanka dhiga sababtoo ah ninka dhibka ku keenaya haduu ogeeyay sirta meesha ka socota isaga sii wargelinaya kuwa dariiqa ku sii fariisan lahaa hal dhinac ha looga soo jeesto wax si daacad ah loo sameeyo maya may ka dhaha inta xeerada waali ka dhaaftaan maxaan ku dhahay isheeg isdila ee isdooxa ee meesha maalin walba ha la soo dhigo hebelaa la dilay hebelaayaa la dilay hebelo waa la dilay oo aan la dabagalaynna kii dilayna uu ku dhinac fadhiyo that's another choice why then waa maali ilaahay keena markaas oo waxa ma dhici karto wax kala sii dhacay waxa ma la sameyn karo gabar loo jeedo surveillance-ka gurigeedii laga la baxay ninkii bixiyay iyo meeshay gashay la wada og yahay dadkii baan hor fadhina dadkaasa raba xil inay qabtaan you adiga figure it out sida adduunka looga dhaqmo iyo meesha looga dhaqmo iyo meesha kaliya ka dhici karto waa muqdisho not kismaayo not hargeysa not baydhabo and not build the way only hammer happens hammer umba adaban hammer umba qarax ka dhaca hammer umba qofka qiimaha la dhinta hammer umba sharciiga lagu dhaqmin why la I don't know ama tintin tabani dadal qof ay fiirsanaysa waxa waye runi ilkaba waa la cadeeyaa qaladka hadaanan ilaahay laga baqin jisa gudkeeda wuu soconaa forever and a day waa soconaysaa ilaahay xaq ma moogawa ilaahay wuu arkaa dadka la dulmaayo ilaahay wuu arkaa waxa damacsan tihiin ilaahay wuu arkaa inaydan diinta ku dhaqmaynin ilaahay wuu arkaa inaydan xaqi jisadeeda aydan gudaynin hadda idinka isku dayi kartaan inaa ilaahay qayantaan waagi bariyo qoraxdii dhacdo ani waxaan taaganahay sabcan wadaacan it doesn't bother me bas meesha aniga aan deganahay caawo
مال نبت قليو سوغن إلهي ويم هادو أسوغناتي إلهي با إرادة ديدا قري إلهي با إيغو تلقالي نسيب كيغا لكن أنا وحان كود إلا أمد نبي محمد عقلي إيه سمع إيه بصر إلهي سياتيهين نولشي نان قلدن إيه شروع دان أدماشا كوفا ديدان 4.5 دادا 5 أها إنتا مال تكتين أسوشرتين عقوبة دا عاد قشين إيه عاد إيه جرير إيه دادك لو بحي لو مؤيان قفن لو أوينين المالا قفن ساقال بلوت كود لان المالا عقوبة دا عاد قليسان دادك محان كودها إيشاك حيبتو دا لو ليدا يو dadka haybtooda aan shaqada loo siineen ilaahay wuu idin arkaa dadkiina masuulka ah ilaahay wuu idin arkaa saacad walba idin arkaa wuu idin arkaa xariiriga waxa ugu jirtaan waa uquubada iyo xaq darada dadka shacabka wax la idin kugu dhiibay ee aad xaqoodii cunaysan aad ka hantinaysan ee aad adduunyo kale aad ka dhisanaysan marka saad rabto inaad liibaanto ma liibaanaysin sababtoo ah ilaahay aayadiisa wuxuu idin dhahay dulmiga dhexdiina waa ka xarima وحن دول مئهن كما سعطة مغدشة كإلهي كبقى I mean there is no better word that I can say اتقوا الله وقف من ربكم الأعلى آيات كإلهي ووحق عانت قلني سين member of bar هاس الرأي هاس عوسي I don't care ساكو تمادو أما لعق بحي أما هب بحين أني هول إيتا لما أني كو محسابنا لكن مركي حلك اللي قول ليبو إلهي أبسدي سشقاد أقاب وقو إناد آديقا هانتذن iyo magacan iyo waxan ayna waxba ku tanayn marka janaasada lagu gu tukanay kuwiina ay kugu soo harmarayaan su'aasha qaaday dhinaca ama ku jiida ama dhinaca ku jiida ku xisaabtan taas wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subax kala wanaagsan already maalinta kalaan galnay so it is what it is ilaahay waxa nooga bariyaa ilaahay waxa nooga bariyaa ilaahay waxan si niyada nooga bariyaa ninka dambe imaana mid diinta ku dhaqma inuu yahay ilaahay waxan ka bari drugska qaadka qurunka kiniiniyada Soomaaliya shantas hadda nearly 4 years and half dekada aan waxna laga baareen waxna laga cishaneen ee dadka kala dibada jooga ay meesha wax ka soo degsanayaan ilaahay waxan ka bari nin diinta yaqaan inuu qabto إلهي وحن كبريايا نينك إناكت إن لكلا صعو إلهي وحن كبريايا حقو خدن ناقها عرورتي نهايست أرض آياتك إلهي برت إلها أنيقا إنتا إساسوك لقاوسان نينان كوقبين هورا دادا دها أرحن علام إذن أركت إمد ألي إمد رسول ناقيه إنا وابب وابب كواوين إساسو ذقاوين إنت حقو خديبا حقو نانس باتي قرقاقا فردي oo caruurtaada u tash oo caruurtaada akhlaaqdooda hagaaji oo ragga xilka u daa na fariiso magaalada ka fariiso wax runta idin sheega la adihiin ma arkaysan wadan kale ee intuu baraha facebook ga soo fariisto isa soo duubaya ee cawradooda banaanka soo dhigaya aan Soomaali ahayn waa idinka ilooba 99.9 sunni muslimiin wa ninkii ragga ahaa baa gabadhii duubaya ninkii raggi ahaaba soo gudbinaya ninkii raggi baa gabar isticmaalaya only somali would do that way ninkii ilobe 100% muslimiin wa ebaha suma qarin awradana ma qarsano ayadka ilaahay kuma dhaqanno halkaas aan waxaan la fadhina social networking ka loo isticmaalo in business laga sameeyo ra'yi lagu kala qaato halkaas aan waxaan u fadhinaa laankeega dheer iyo laankeega gaaban this is our life in 21st century adaa samaysatay adaa ogolaatay inaad baati adan rajisina ka hoos wadanin adigoo lagu qabo inaad niikiso ninkaagana uu ku dhinac taagan yahay yaani diinka baxa it is beyond word wax aanan gabadhayda u ogolaan lahayn walaashay u ogolaan lahayn waan subax walba fiirsanaa basically waxaan nahay witness dad diintoodii la tirtiraayna hooyadii iyo gabadhii baa isku si u labisanaa yaa hooyo ayaa gabara you tell me
هويدي للربيع قبل إني أسترتو وبركير جينيسا واتما أين لهن كوكا بيسا مرك أخلاق ده حاجة كيمانة سا أخلاق ده كر ميكسو جلسة ستو حكر ميكسو جلسة ترات صدمة كيمانة عبيه للربيع ناكتي سي إلمي سهبين كي إنه لسه حضر إساقي با نايت شفت آذية الصبح ودانو كجيفا عرورتيسي هبين كنا شاقو كوما قيها أخلاق ده قرمي قوريغا سوء قليسا مرك أخلاق ده قرمي قوريغا سوء قليسا باقيد دي آبال لغا باقي جري إيه مخرب كماركو سوء تكو ده قوريغا إشا كوتو كن جري إنتا كيمانا سا مرك إشا شاقا ده مركو سوء ده ميه ميلاكا لقاد لسا فريسانا يا إيه قبدا كلا وحا سوء دان أذيغا كوغو سوء نقوني سا إيال كاغ and yet we don't care. Dina Eguir Eden Matlikor, Sawahan Oga Akhlaqi Adab in Luguso with the Korea, Kuligan, that can a diaspora Jooga. Like, I'm not gonna blame Walid Kiga Dinta Ama, Walid Kiga Nol, Ma blame Garenayo, Anna Masula, Anna Nafte the Masulka, Anna Tahain and Ratso the Dinta, Anna Ilahi Igua Jibi, I have no excuse, Berimarkant Dinto, excuse me. Marka intan wanaag isugu iman lahayn, baan waxan ka hadlaynaa. Waxan qaybinaynaa naagihii cawradoodii baa la qaybinaya 1000 times la diraya mashar garayneyno mufti manka iyo sheekh umul mashar garayneyno waxaan shar garayna saciido dawadeedo meelaha socota ii saciidiyaalo حاجه غريبه وعجيبه حاجه غريبه وعجيبه كمان وحيابها اني مسكحدي اي دي دا وحي تهي ورهبلاي ابتدوا ابو جدا انت وقيبنا دم بو نينا قبا او اكتاغن او اجدا ناكتس ان ورتي سكوني كنيس I rest my case. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Because sometimes you get so demoralized and so depressed that you can see all wrong at once and yet you cannot do anything about it. Gabadhi waa qawanta, hooyadi waa qawanta. Wiilki qabay waxba kama qaban karo. Ubad kala dhala maxay noqonayaan? Imagine think كفكر نكت هذه أذيع أتحكمين لهذا أسطران لهيك وقاون ذي العكو كينس إسرح هذه ناس هذه بروح يصير ضوور له أعود بالله من شد أمر الجم أعود بكلمات لا تمات من شر ما غلقت أعود بكلمات لا تمات من شر والله I don't know I'm just إنا أسكا آمو سوء إيفي عن But then again It hurts like hell دوني دان أغتقايا نوعاس هي عرورتا إذا نقن دونتا كوي دالان طلو إسلام نمو مهيلي دونان I think about a lot of things أنا وحنا كقبان كرن بلاكن as a hoyo It hurts kal gacalka iyo jacaylka lagu soo koray ba wali igu dambeeya baan wali dareemaya baan wali rajaynaya markaan arko gabdhaheen yar yara ee double mastered ayagoo sameyn kara dabadooda ruuxa iyo tiktok wixii laga xishoonay ku xaragoonayna waxa naftayda weydiya waalidki dhala dadka وبد كودي بري I don't know what is gonna be in life بل أكيم بي أدن أنا أجي دا قالو بنا أنا أجي دا قالو بنا أنا أجي دا قالو بنا فيري أرام ما سمعي سو مسلمين أساس
Eritrean Muslimin Masamayan, Ethiopian Muslim Masamayan, Maha Anaga Somali the Gabdehen in Temel Soforistan, Ayado Dumara. Maxay ugu dhiran kartaa intaasoo boqol oo qof oo fiirsanaya ayadoo dumar inay galmo ka hadasho ee life soo gasho maxay ugu dhiran kartaa islaadaha carruurteedii oo ordaya galmo ka sheekeynaysa maxaa qaldan